السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو سلامتين ميل والبو دوني الدافير أكا جوكتان ومركل إيوالالكين حنف حاجو يدينك لهدلاي لناني ميديا فضلا هدي أكو عصبتاي جنال كيغة لناني ميديا سسكراب كربكو سي وشير كلا دافين لأيجنا باكو سي نمبالك أما ديغالك خلالك كومنتيك إيغو دافو أنيك ديريجلين تيدا جنبالي الكنا فرو سي إيكو سو غاران وحياوها أنسو جلنو يسكو سو نقطو عن أو ناكسن waxaan idin rajaynaa meel walba oo dinida faa'iido joogtiin inaad caafimaad qabtiin ilaahay idin ka koryeelay karooni iyo kurbadiisa maanta sidaan hore idin ku soo sheegay channelkan dhanaana media kuma koobno oo kaliya jafow iyo karbaash iyo waxyaabaha qaabka daran sidaan hore idin ku sheegay banna waxaan soo qaadanaynaa qisas marna heesan soo gelinaynaa marna dadan karbaashayna marna ra'yigeygan dhiibanaynaa marne dadku ku haboon in dhagaha laga dhaban dhagaha ka dhabeyna macna marka maanta waxaan inoo wada markii ugu horeysay ay noqon doonta channelkeygana uu soo gudbinaayo khiso jaceel aashiq wal macshuq soo deyn doonaa ayaan idin kaga warmi doonaa hadii ay dheeraato sheekada ama qisada aan idin kaga waramayno waxaan ka dhigi doonaa musalsal ilaa iyo saddex xalq ama laba xalqood ama saddex qaybood ilaa iyo laba qaybood laakiin ma ka badin doono sheekada inay naga xaraaraato marabno si ay u macaato laba ilaa iyo hal aan kusoo koobi doonaa qisada waxay ka bilaabatay baris ayay kasoo bilaabatay gabar ayay kasoo bilaabatay jeclaatay nin gabadha waa tuma maxay tahay xaaladeeda maxay tahay ijtimaaci maxay qabataa gabadha magaceeda waxaa la yiraahdaa Warda Muhammad Fatuki waxay ku dhalatay dalka Faransiiska 1939-kii ay waxay ku dhalatay Juuni 22-keeda ay waxay ku dhalatay dalka Faransiiska gaar ahaan caasimadeeda Paris waxayna kasoo jeedaa asal ahaan Jazaairiyad waaye dalkaas ee Jazaair ayay kasoo jeedaa hooyadeedana waa Libnaani gabadhii qurbaha ay ku dhalatay qurbaha ay ku barbaartay laakiin waxay aad u jecleed inay heesto heesaha carabiga ah afka carabigana inay barato ilaan waa luuqata al-um luuqadii hooyo waay gabadhii waxay heesi jirtay markii heesaha Ummu Kulthum Cabdixaliim Xaafid Ismahaan Leila Muraad iyo wixii la halmaalo oo zamankaas jiray heesahooda oo macnaha heesihii oo tarabka ama heesaha jecelka ayay aad u qaadi jirtay maalin maalimaha ka mid ah iyadoo filin soo gashay filin Libnaan ayay joogtay ayaa la leeyahay Libnaan ay casuumaad ka heshay u imaatay waxay imaatay Libnaan markaasna iyada sanad ahaan waxay jirtay 16 sano waxay fiirsatay filinkii Cabdixaliim ee ahaa Wasaad Al-Khaaliya hees oo ku jirta oo taqoonuun la dhaho oo Cabdixaliim uu ku luuqay markaasay tiri qisada zaman walbo waqti walba waayihiisa zaman walbana nasiibkiisa zaman walba waxaa soo maro mar waxaa la jeclaadaa ninka mulaxanka heesaha la xameeyo zamanna waxaa la jeclaadaa ninka ereyada heesta soo biyay ayaa kor ah zamanna ninka heesa ama ku codeeyay ayaa mar walbo guusha leh asagaan la jeclaadaa dadka asagayna aqoonsadaan marka zamankan adin zaman jamiila allah zamankan aan ka hadleyno ninka laxan sameeyo wuxuu ahaa nin dadkaba ka duwan mumayis ah oo caadi ah aan la heli karin heesta markay maqashi isla markii heestiya jiidatay naagtan heesta laxankeeda jiitay ninka heesaya ma aha erayada heeska ma aha ninka sameey ma aha laxanka aa jiitay markaasi tir laxankan yaa sameeyey markaasaa lagu yiri Baliiq Xaamid ayaa sameeyey durbadii waxay tiri ninkan mustaqbalka waa guursan doonaa ani si uu igu sameeyey tiri wiliba waxay raacsi sidau igu sameeyey laxan kuwaanoo kale ah anigana sidaan ugu codeeyo meeshay ka bilaabatay qisata al-gharam ama jaceylka Warda Jazaairiya ay ku jeclaatay Baliiq Xaamid kadib muddo kadib waxaa loogu yeeray ama casuumaad ay ka heshay 1966-dii dalka Masar ayaa loogu yeeray afka carabiga xataa iyada markaas saas kuma ahayn laakiin waa heesaa haddii ay dhahdo afka carabiga waxay ugu heesaysay si aan caadi ahayn laakiin ku hadal haddii la dhaho xoogo waa gargaryiri jirtay
سغال بقول لحدين اللحدي وحالو عزومي مصر مصر يتمت مركزا دارو الأوبرا أوبرا أوبرا أما ماشا تياتر كغلاه شعبيغا أما معناها غلاه دلان يرادة موزيكا دا لغو سمايو هسا هرقلي لغو بروبيو ماشا يتمادي هس إن لودي وهستي وغورين وحاقو لحمي بنسيبا ويالتي بليغ حامد أي ماشي كوكول مين ماشي اسكو برتين بليغ حامد واكنالي أساقنا مركو أركي إسل مركي وحبا لنكيدو وجيدي wax baad dhankeeda u jeeday ilaa qisaas socota meeshan jaceelkii meesha ayuu ku bilaawday heesteeda ugu horeeyay iyo u laxameeyay ilaa xoogo ay joogtay kadib waa sheekeysteen sidaan soo leeyahay jaceel ku bilaawday guur ayaan iri cadaabna ku dhamaaday asagana dadkii hore isjiijiid iyo saaxiibtinimo iyo amoora la jiray iyo isdadaw socod ma jirin macna waa soo baxay Jazeera oo yimid si oo aabaheeda ugu soo doonto wuxuu yiri gabadhii uu soo doonto aabaheeda inuu ka doonto Jazeera uu ka tagto aabaheeda ilbaabka ba ma ka furinbo waxaa siri soco sababtoo ah maxay tahay nin fanaan ah heesa ah muusigiiste ama laxamiiste ah aabaheeda mamnuuc ayuu ba ka yahay gabadhiisa inuu guursado ama uu sii wuxuu aaminsan yahay intaasbo mujtamac متخلف إنيهين جوركي إيه معناه جوركي إيه نلش الريركي في ملك إني سن وحبك أخوان مركز سوبر نجت جوركم مسيس سنة إني ماشي هكتي ما هذه ولاو بل إخوال سوبري كتب أذوق هذا وحجري وردة جزائر كسون نخو جزائر يكون نخطي مركز سوبر حوك دري نن أيو قصبي وعير نن أنا أذو يرب أنكا بلن خاضي نن كان لوجو درايا marka afartan duc afartan hawar sida ugtinta sheekada Soomaali oo kali mugu dhaqma jirin xoroonadii hore ama dadkii hore sida Masar anagna dadkeen xeb Masar ka mid leenahay macna ay Suudaan dabeecadaheen way isku shabahan iyo maxal dhig jir iyo Yemen iyo adiga gabadhii waxa la yiraahdaa ninkii lagu qasbay ninkii guursatay ninka markay guursatay ninkana shuruud oo buhor dhigay nin oo faramaan oo dawladda markaas istiqlaalka ama xurriyadda ma qaadanin dawladda Jazeera xurriyadeeda ma qaadan marka wuxuu u shaqeynayay oo macna turjumaan u ahaa Faransiiski iyo Jazeeriyiinta qaybta xukuumadda nin makaan weyn haystay oo ahaa ninka lagu daray markaas uu yiri aniga xaaskayga haddaan noqonaysto isguursaneyno macnaheeda hees mancan bataatan ma baheysaysid aniga naagteeda sharafkeega waay maxalud siqadeeda waay gurigeega ii joogay reerkeeda ii reerkeega ii dhaqay heesees ma jiro warda ayadoo fiirinayso aabaheeda hadalkiisa aabaheeda oo la weeyay wiliba ayadoo qurbo ku dhalatay ku barbaartay wax ku soo baratay saqaafadeeda ka duwan saqaafada carabiyada ama jazaairiyinta nolol xurnimay ku soo barbaartay macdalika waxay fiirisay baarinimo احترام أي والد كذا احترام يسنين كان أيضا بأي ربنا دن والد كذا كدر دن شروط دهور لقي أيضا هبي جيد ينلو شو يدور دن وحواي هس يفن وحيرتا إنه هستو مشهور إنه نقطو إنه لعك كسميسو عالم كي إن لقبرتو هذيك ناقوين إنه يكسو بحدو وحي تير موافق هذا أوكي رير كي يغان لخنا هس مجرو ويشتي ويجوجي سي ماشي الروسكي كدعي adiga wiil ee gabar ayay u dhashay wiil ee gabar markay u dhashay wiilki ee gabarta kadib adiga markii xurriyadi ay qaadatay dalka Jazeera ayaa waxa aaday majmuuca min fanaaniin masriyiin xilligaas muusiga ama fanka al-arabiyya dhab waxa hoggaaminay illa ay hadaba masriyiinta meel ay masri joogin yani muusig ma ka socon jirin heesna ma ka socon jirin sida Umm Kulthum iyo Cabdul Xaliim iyo Fariid Adrash iyo Leila Murad iyo Najat Sakhir iyo dadkaas adduunyadu ku wareegi jiray sida annagaba ee Suudaan aan iskugu xirneen aan annaga Saalax Ibnu Baadi iyo maxal dhig jir iyo dadkaas aan waxaysii jirin oo kale ee caalamkan kale Libnaan iyo Jazeera iyo Tunis iyo Maghrib iyo Saudi Arabia iyo Kuwait iyo waxaysii jirin kadib dadkan markay imaadeen warda Jazeera waxay ku soo dhabeysay hotelka majmuucadii fanaaniinta imaaday Jazeera si ay u nooleeyaan xaflad istiqlaal ama xornimada ay meesha heesi ugu sameeyaan
فنانين تو حاكو جري حلي غاس بليغ حامد ايا كو جري ماشي ايا كو كل من شي كذا فيديو غا ماشي كو كل من كلهم كاس كدب بيحي دعي اي حالات دي سيدي نقطي و خيب تلامات يهم كسو قد بين دونا فيديو غان هل كان ايو ايه اكي هاي فضلا لشير قلي اصحاب تادا نبا ديني ينو لكلنتو.